ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo loo yaqaan BSF ayaa howlgallo amni lagu xaqiijinayaa waxay ka sameeyeen deegaano dhowr oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaano hoostaga gobolka Bari iyo gobolka Puntland ee u taqaana Gardafuu. Howlgallada ayaa gaaray deegaano Horla oo ciidamada dadka halkaasi ku sugan ay ku gaarsiiyeen deeq daawo ah, gaar ahaan deegaanada daawada isla gaarsiiyay ay yihiin Muracaaya iyo Xaawa oo hoostaga gobolka Puntland ee u taqaana Gardafuu. Qaar ka mid ah shacabka deegaanadaas ayaa ciidanka ugu mahadceliyey daawadaasi ay gaarsiiyeen xarumaha caafimaad ee deegaanadaasi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay wadaan daawooyin bay wadaan kulley ugu soo talagareen bulshada iyo dadka shacabka ugu soo talagareen, ama waa markii labaad oo ay keenaan daawooyin iyo wax lamid ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin sukuuradku waa muhim in laga wada shaqeeyo odayaal iyo qof kasta oo binaadana wuxuu ku nool yahay waa sukuuradka. Tan ah daawadana lagu qolada caafimaadka aanu nahay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa wixii daawo aad wadaan. Markii koowaad inaysan noqon, markii labaad noqon, meesha aad hadba la socotaan, meeshanu waxa weeye health center weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan oo ay gobolka ka hayaan. ciidamada ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin caawinta dadka tabaaleysan ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxaa dhinaca kale ee shacabka ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidanka gabadha ilaa iyo 11 meel ka sokeysa waanu gaarnay. Hadda safarkaygu wuxuu ku salaysnaa ilaa Xaabo, Muracaayo, Durbo qarkeeda, inaanu dadka deegaankaana wareysano oo af qalalan baanu kala xishoonay. Ciidan baan nahay, waa dawa baan Muracaayo iyo Xaabo ugu talagalnay. Faadima Maxamed Shariif, Faadima Taxadir, warbaahinta City.